Kaplaanong Kurontaye, Keri duni matira na ini o keltirai kurontaye, keltirai kurontaye. Murti so kabudo ino garweye baluche na garo. Mahma karay du mar gaal keyo gab ku go ba binayso marna gu ashadabi ay goyni wey Say Carla di Camarda Haiso. Mama Magrey, tu marga al kerio, tu me cuco va bien aiso. Marna tu asadari, hay goini weye. Taragues que say Carla di Camarda Haiso. Gabriya hai mago kaisana ha ha gabla mashe kaisana Gabriya hai mago kaisana gabla mashe kaisana ye baad lo yire gudumoy ma goyin karte gobolkay ba buya ye baad lo yire gudumoy ma goyin karte gobolkay ba buya amurti so gabudo Amurti so gabudo, ay no garweye, baluje tadakaro. Agabo basange wuxuu yiri ee gee
laga wadan waye laga wadan waye dahakin muna hay wata ugu gurayo gaalo leemisa bartu watay heeskaasi waxa uu ka mid ahaa heesihii iyo suugaantii allaa weyn ee abwaankii weynaa hobolkii aadan faarax samatar oo ah abwaan iyo sida oo kale heesaa kule golaha raadiyaha iyo televishinka jamhuuriyadda Jibuuti heeso iyo suugaan kala duwan iyo sida oo kale filimaan isagu uu qoray oo dabcan intan dambe ka baxa televishinka iyo raadiyaha yaxya qadar soo dhow bal ka waran heeskan sidii aad arkaysay erayo adag baa ku jiray isagana gogacigalaysi buu ahaa iyo waxyaaba waqtigan aan ina ku joogno imika aana lagu dhaqmin wallaahi hees fiican buu hayo de wuxuu noo biiriyey af soomaaligii waaweynaa aan imika soomaaliga dambaan ku aadan lakiin af soomaaligii waaweynaa ku jiray waxba noo biiriyey cilmi fiican baa ku jiray wallaahi fiican baa waxaan maanta iloobin raggii saaxiibaday ahaa sida qurux badan ay soo gacan qabtay anoo magacooda hadda soo koobtay ilaa soo koobi kareen waxa kamid ah shamarka isa kamid ah waxa kamid ah saaxiib ba kamid ah xidid ba kamid ah saacad oo si fiican ay goorno gurdi ba kamid ah iyo wixii biyaanay soo tumaan dhawaa salaam iyo maanta xallo maasiid waxa aad leedahay idin may iloobin aad baa u maasantahay ka waran heeskan dhaqanka ah saami adiguna heesku wallahi waa fiican oo hees dhaqana marka waxaan jiri heeska aad ku qaasin waa inaad isku ekeysiisid sida ahaan baan dharkan la yahay heeskan waa kuusha carayga maha dhawaana aad baa u mahadsantahay ummadana waan salaamayaa shicibka war fadhi waan salaamayaa ummadda nebi maxamed ka iska joogaana waan salaamayaa intay xiiseysa meel kastay joogtana waan salaamayaa waan idin jeclahay baad ku leedahay waan jeclahay kala gebigiina ku dhamo waa taay